gudoomiyaha guddida kambeynka ee degmada gabiile iyo wafdi ballaaran oo uu horkacayo ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada ay ka mid ka yihiin deegaanka kalabeed gorayga iyo weliba batooro wafdigani ballaaran ee uu horkacayo gudoomiyaha guddida kambeynka ee degmada gabiile ayaa waxaa sidoo kale ay kala qayb galeen dhowrtus ballaaran oo ay soo bandhigayeen taageerayaasha ku nool deegaanadani aynu soo sheegnay waxaana mas-uuliyiintii halkaasi kala hadashay taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee iskugu soo baxay dhowrtuska ay ku taageersan yihiin xisbiga kulmiye iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi kulmiye hadalladoodii ka mid ahaa ayaynu muuse biixi oo taageersannahay oo boqolkiiba boqolnahay marnimo ka taaganyahay kama taagnaa hase yeeshee waxaynu doonaynaa gabiile codka yaalla waa 46,400 inuu hal cod naga khasaari ma doonnaa inu maanta isku dardaarannaa in dhammaanteed ku hubsanno sanduuqa meesha loo socdaana waa maalinta u dambaysay sanduuqa waxaynu ku dadaalaynaa nabadgelyo waxaa laga yaaba qaar inay booquuq sameeyay idhaahaan ha u bixina walaalayaal marka kaarkaaga waa inaad codaysaa od calaamadaa ku taagtaa iyo doonaysaa kuu bux soo baxay kii geesigii baa kuu soo baxay waayo waa maalintii u dambaysay ee kulmiye soo xidhayay waxaad muujisay reer kalabeyd awoodda iyo cunudda aad leedihiin iyo halkaad codka ku hubsanaysaan waxaad naga dardaaran uhun sidaa aad u soo baxdeen ee quruxda badan leh ee tirada badan leh inaad codkana ugu ridaan oo aad ku hubsataan xisbiga kulmiye ha guulaysto muuse bixiye cabdiraxmaan sayid ha guulaystaan xisbigii wasaniyeedka shinuu baan horoga soomaalilandna wax madaxweyne wax garanaya u baahan tahay madaxweynani wuxuu sheego waya ka dhigidhaa uma baahna somalilandkalabeenguulaysta codka u codeeya muuse biixi iyo cabdiraxmaan saylixi mar labaad iyo mar saddexaadba ha guulaysto kulmiye muuse u khalara u khaliifeeba doortayow cadceed noo soo baxdoon caad la saarinow cirkoo noo hooray oo noo daroorayow dareemo noo soo baxdoon maal ku daaqinow muusow daliftiimiyow deeqdayga guddoon isagaa wixii faahfaahina idiin sheegi waxaynu isku dardaaraynaa maalinta cod bixinta ee 13-ka bisha inaad soo diyaargarowdaan inaad sidaa diyaarsan u diyaargarowdaan inaad u codaysaan musharaxeenna xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa sidaasaynu isku ognahay walaalayaa intaa kadib waxaan leenahay xisbiga kulmiye ha guulaysto intaa kadib waxaan leenahay ilaahay ee nagu sameeyo barwaaqo inu guulaysnay oo guusheena muuqato cabdiraxmaan waa ninka yidhi maalintaynu ka hagaysteen strategy ayay hargeysa ka wanaagsanayd oo ay ka barwaaqaysay waa fariin waxaa nala dirayo waa makaasaynu doorannaa jawaabtu waa maya dhamaan la kiiganayaa kaas halka ay naga joogo ha noolaato kulmiye ha noolaado labada mushrax ha noolaadaan madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku way heleene ilaahay waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv gobolka gabiile